هوش سوق الواحد ومال آذيات في عام رئيسة تدكي بحيلو كلاهي بدن كودي لقارسية كوي كرونا الله وضو لقارسين دور الأوان مع المقدهود إلا إنو مرا إنو هير أي إنو بلاورو إنو قندراسكي لسمه أي نبحر وحانو على الكارة يتاي وحيلاه لقو ماضي تأوين أول رئيسة وحوي اسكو كرسوري دادتك واحد مودا صوت كسر ودم بي انا دتك كل صور دي كلمتي وقف كرو حق قبسن كرو اما مجتمع حق قبسن كرو ان لا ساري او راي قردان او عيدون بريا يا قف قف سو او اي نو دقبيني تينا ما سوونس تساله وانا اغسن بو نقن يا دواتي واه كان دحد سيده مره لا اسكو تشد واخ لو قبان كرو اي لو هرتي كرو دباتوي كجرا كوديدينا hawsha galay ee faraha badan ee dadka badan ee tirada ka qayb galeen aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ilaahayna wad ka walbarin doona taariikhdana ummad waxa noqon doontaan ku gasho taariikhda dhibaatada dadkii maareeyay lagu hortagay qof kasta oo halka geystay haduu maal dhaax meel ka qaaday oo quraad biya maalin keenay waxay noqonaysaa tusaale wanaagsan oo aynu ku dayan karo si aan dhibaatooyin kaga baxo hawshan imikaa dee guddida saatiga annaga bogaadin baana la gudba waa idinku bogaadinayna waana idinku taageeraynaa waana idinkula shaqeynayna hadalka farxaan waxaan ka dhadhansaday waa xarragada dantaan iswaafajino taasina meesha uu ku jirtaa xarragada iyo danta aan iswaafajino ka waxaan leeyahay shirkada la siiyey ee naqshada keentay ha noqoto mid muddada ay soconaysaa ay ku xiran tahay tamarteena inagoo doonta iyo xarigaas waafajinayna inaan xarigada doonta jeelin baa dawa oo dadkii ayaa dee muhiima marka inagoo naqshada ku socona aynu labadaas waafajirina waa raayi aad iyo aad aan soo dhaweynayo halkan maanta anagu mahadnaq iyo bogaadin maanta ku haynaa shirkadda suudaaniga ay ku guuleysteen oo hambalyeynaynaa waanu ku faraxsanahay yaa iyo qolada soo dhaweynaya waan mahadsantahay asalaamu calaykum hadal Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.